كنتو عنا ونكسن داود يال كسر دوادا برنامج كي حق يا حقيقة SSTV يا جيجيا كابل قيبتن وحن كو ايجي دونا حلبان كتسن بارنامان كفدرال كصوماليا واللغة صدور تهير شبيلة ايا انت بدن وحا او كهلا ديگان ندا جوبلان جوبلان طبعا بلا صوماليا دو فربادن باقود دقا او وحاوية مامور كان قيب كاها انك ستو تبشوين كا يمار تعبشوين كا اي اسكيهين وحمارتي مرو البجيرة او دادكا مركي حيطة لفيريو فدرالكا بيلوها ايسان اوضا سنين او مرو البا اي جيرتو تبشوين يبالها قار او اركا ان مامولادا كالدوان اي صوماليا اي اسما مولادا اما مارت مامول قبلها زيادة اي فدرالكا با ايسان او سنين حلبان كادا ان كهال لينو وا داهر امين جيسو او دبعان استاقا لغا صدورتو جوهر daahir inta badan lama arko isaga oo ka hadlaya halkii laga soo doortay ee Jawhar iyo Hirshabeelle marka la eego xaaladaha maartay ka dhaca sida ee walaweyn dhalinyaradii 8 dahayd ay lagu laayay sida fatahadaha wabiga Shabeelle ee Beledweyne oo maal weeyta aan ogeyn oo waagii hadda 2019 ka aan ogeyn wixii ka dhacay inta badan duruufaha kala duwan xaaladaha kala duwan iyo maartay dhibaatooyinka ka dhaca ee Hirshabeelle kama hadlo laakiin inta badan dadku waxay arkaan oo ay ku baraarugaan oo muqaaladiisa la arkaa isagoo Muqdisho fariimo ka soo diraya inta badan Jubaland xaaladeeda ka hadla gar ahaan inta badan ee Axmedow madaxweynaha Jubaland haysta hadda markii ugu dambeysana waxa uu ku dhiganaa xildhibaan Xasan Yar ama Xasan Firimbi saa u taqaanaan ba oo dabcan isagu deganada Jubaland federaalka ku matala waxa markii eegi doonaa sababta murulba keenta in xildhibaan Daahir Amin Jeso maamulkii iyo dadkii soo doortay iyo halkii bulshadii uu matalayay waxa weeye uu ka hadlaa mar walba waxa uu uga hadlaa xagan Jubaland ee uu dad gooni aha u bartilmaameeyay ee uu haysto ee heer xitaa hadda uu gaaray in uu beelo Soomaaliyeed uu kala waxeeyo kala qoqobo oo xilliban xasayro kala beelaha uu ka soo jeedo kala uu dhaho waxay ka soo gudbeen xuduuda deegaankana umayn dhalanin waa inay dib ugu laabtaan waxa dhiba Soomaaliya dadka dhan buu matalaa laakiin erayada qaar ba iyaguna waxay noqonayaan kuwa hadda ka hadlayno kala to naciib iyo dareen gooni ah dhalinaya soo dhawaad shukuro aan bismillaahir rahmaan rahiim waan dhawahay horta maanan rabin inaan ka hadlo xildhibaan Amin Jeso inaan de aan ka hadlo maan rabin oo kulli ma jeclayn laakiin waaqaca keenaya nin waxaad moodaa een waxay Soomaalida ku mahmaadaa nin gabadha nin naagtaada raba gabadha laguma karo laguma karo ABN een xildhibaan Amin Jeso een sayn ognaa wixii 2000 iyo ka dambeeyay een 13kii een wuxuu ka hadlay jir media aad uga hadlay jir isagoo aad u dhaleelaya een Axmedowbe een Axmedow dhaleel kara waana la diidi karaa waa shakhsi siyaasi ah een oo de shakhsi siyaasi ah ma la wada jeclaanayo qasaman bulshadeena wada jeclaato een laakiin xildhibaanka Axmed ma aha naciib kiisu een naciib waxa ku jira Axmed ka qoto dheer een erey uu qof xildhibaan ah ama mas'uul ah una ku hadli karin uu ku hadlay oo hadda waxa u dambeysay markaan tusaale u soo qaadano xildhibaan Xasan Yare ayaa khudbad jeediyay kowda luuliyo xildhibaan Xasan Yare wuxuu ka hadlay iyo Amin Jeso wuxuu ka hadlay waxa aad u kala dheerbaa xildhibaan Xasan Yare waa xildhibaan Soomaaliyeed beel gooni oo taageerayna ma jirto waa xilba waxa uu ila u sameeyay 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 waxa beesha Amin Jeso oo xumuun ka sheegin beel kala Soomaaliyeed wax ka sheegina ma jirto ma ogin intaan ognahay ma jirto een social media waxaan ku aragnayna ma jiraan laakiin xildhibaan Amin Jeso wuxuu ku dhiiraday inuu inta social media soo fadhiisto sidii maxaan ku raadayay qabqable inuu u aflagaadeeyo oo waxad gudbo oo cirdiga xildhibaanka uu waxad gudbo oo beesha xildhibaanka ku soo jeedo uu ka saaro Soomaalnimadii aad iyo aad een waxaad moodaa haddii awood u lahaan lahaana inuu kaba saar lahaa een erayada adeegsada waxa kamid ahaa Soomaali waxaad u kala qaybisay shanti saddex baan xoreynin baa tiri saddexdan xoreynin laba kamid aad ka timid Xasan Yar oo maadan xoreynin xuduudad ka soo gudubtay
haddaysan Soomaalidaas oo Xasan Yare kasoo jeedo ayna halka awood ku lahan lahayn Soomaalidu meelay ku kala cararto oo ay ku qaxleen ku qaxleen ma jirto amin jeesu haduu horta uu dareen leeyahay uu mahad celin lahaa labada dawladood laakiin Xasan Yare een beesha hada degta Ethiopia ama degta Kenya Soomaaliya looga celin karo Xasan Xildhibaan Amin Jeesu markuu u sii socda baarlamaanka wuxuu sii hoos maraa taalada Sayid Maxamed Cabdulla Xasan waa Xildhibaan Xasan Yare adeerkii la xamay weyaan galabkii markuu soo heenayana xawataa ku soo hoos maraa waa Xildhibaanka iddadiis weyaan hal taalo oo halganki Soomaaliya ku taala oo maxaan ku radaayay Amin Jeesu marka beel ahaan la dhaho walaweyn buu kasoo jeedaa beel ahaan la dhaho walaweyn kasoo jeedo oo Soomaaliya ku taalo Xasan Yare hoos maro ma jirto marka labadooda midkee la dhihi karaa waa Soomaali midkee la dhihi karaa wuu soo halgamay midkee taariikh ku leh Soomaaliya midkee Soomaalidu inuu abaal guddo mudan marka la isbarbar dhigo Xasan Yare ayaa wuxuu mudan yahay qofka Soomaaliya ee arkaa inuu fadhiga uga kaco sababtoo ah isaga adeerkii ayaa maxaan ku radaayay halgankii Soomaaliyeed ee daraawisheed Sayid Maxamed Cabdulla Xasan baa hogaaminayay Xasan Yare ku beeliye Xasan Yare adeerkii weyaan Amin Jeesu adeerkii ma Amin Jeesu ma arkay miya markuu Xasan Yare leeyahay xuduudda kasoo goobtay taalada Sayid Maxamed Cabdulla Xasan hoos maray taaladan maalin walba hoos maro salaamo in Xasan Yare adeerkii yahay ma arkay miya xawataa ka inay edeli tahay ma arkay miya waa tahay markaanu la kaftano xildhibaan Amin Jeesu waxaan dheelahayn dadkii ku xoreeyay Xasan Yare waa dadkii ku xoreeyay Ilaahay ka sukoo oo xornimadaada aad ku faalloonay sideed maanta xildhibaan ku tahay Xasan Yare iskale marka waa inaan Xasan Yare marka aragtay fadhiga uga istaagtay waa tahay ama maasan tahay xornimadii waa dad doona Soomaaliyeed baa u soo dagaalamay iyo halgankii iyo sidii Soomaali gumaystihii iyo heeriyadii culayskii looga dulqaadi lahaa ada maasan tahay Cabdishakuurow waxaan filayaa fariintana inay gaari doonto dad kaleetana oo Soomaaliyeed inay gaari doonto ujeedadu waa in xaqiiqooyinka jira iyo maarta wixii markaasi jira iyo wixii dadku ay tabayaan in aan soo gudbino oo fikir ah ee maaha nacayb iyo in maarta dad gaar ah la bartilmaameysanayo xildhibaan Daahir Amin Jeesu waa xildhibaan Soomaaliyeed waa xildhibaan qaran Jowhar Badweyn si gooni ah xildhibaanaha laga doortay 2016 laga soo doortay buu ka mid yahay dhowr jeer oo kaletana xildhibaan buu soo noqday dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud dadka hadda ugu afka dheera dowladda hadda waxa weeye u hadla maarta inta badan waxa uu markaad fiiriso uu dul saaran yahay oo inta badan waxuu ka sheegaa oo dhaliilaa axmedoobe madaxweynaha Jubbaland lama arka Daahir oo xaaladaha Hir Shabeelle oo meelihii laga soo doortay ka hadla ama dhaliilaya ama ka hadlaya inuu wax qabtay inuus waxba qabanin madaxweynaha Hir Shabeelle Maxamed Cabdi Waare dad badan baa marka waxay u arkaan inay tahay sheekadu aabay nin yar iga celiyo nin weyn igu siida marka waxaan leenahay xildhibaanada waa xildhibaano qaran waxa weeye waa inay u hadlaan shacabkooda dhibaatadiisa waa inay ka danqadaan waa in waxa weeye ay ka cangageystaan marka loo gurmanayo shacabka dhibaatooyinka soo gaaraan laakiin qofku hadduu noqdoon in maaratay dad gooni aha u bartilmaameysado oo qof gooni aha maanka iska dul saaraado wixii sunnacif ma yeelanayo wax micnaho laga soo qaaday hadalkiisana ma jiro ugu dambeyntii marka Cabdishakuurow maxay tahay fariinta aad u jeedinayso xildhibaan Daahir Amin Jeesu intaan horta fariinta aan u jeedinayo aan gaarin waa saad sheegtay horta xildhibaan Amin Jeesu meelaha qalalaasaha ugu farabadan Soomaaliya ka jiro ama tacdiyada ama fatahaada aan dhahno masiibooyinka dabiicigaaba ahaado ayuu horta kasoo jeedaa degmada Walaweyn waan ognahay hadda maxaan ku radaayay dagaalo qabiil oo isaga lagu tuhmayo inuu isagu abaabulay dadkii lagu eedeeyay uu kamid ahaa ayaa horta ka jira welina kasii socda markaad maxaan ku radaayay mas-uuliyaddii adigu aad lahayd kaftaboona waxyaabahaas oo kale ayaa iska dhacay Hirshabeelle waa kuwii 8 dhalinyarada isku goobta lagu dilay oo ilaa hadda wax lagu dilay iyo sabab loo dilayna isagoo ka hadlaya ama maxaan ku radaayay uusan jirin waxaan dhihi lahaa horta Ilaahay mas-uuliyaddiisa ha tuso
مدة كله إن محمد كرداي حلبان كحد مدة شقدي سكلي هو جدني إنا تهاي إنه محمد كرداي و عبد الفت دليه وقبيلة الصوماليات ولا لا هو حبك الحين هو إسكودرو بحنا دوقنا هاي شرب برد ويتوسوا أبابلي وأضيال إيكه الليين إن أضيال شاسي وحاي قار كم إذا دهن بيل كم إذا بيلها محمد كرداي دكتور جبوينك وبش أحمد كسو جدا أما دان عرباوي وجدينا صومالي ما een wasiqooyinka isticmaalan oo australian boodi yiri waxaan jeclaa odagaas inuu amin joosa ku beeliya een hadii fadan noocaas ah xildhibaan qaran inuu abuuro een beeshis way degtaa jubooyinka way degtaa walow ayna ku badnayn laakiin way degtaa nadiyad soo xildhibaan qaran inuu maalin walba ku dhirada laba beelada soomaaliya oo walaala inuu isku hor keeno horta waxaan arkaa inay baarlamaanka laftigoodu inay ka gaabinayaan oo la xisaabtan laan ay jirto sababtoo ah qofka xildhibaanka waa quxu sameynayo waa in lagu la xisaabtan qof walba mas'uul ah wuxuu sameynayo lagu la xisaabtan la xisaabtan laan ba jirta oo qofka hadii wuxuu sameynayo lagu la xisaabtamay waxyaabo badan oo kuniyo ku dhiraadeen haduusan aqligiisu qofka maamulayno inuu xadideen waa inuu sharci wax xadideen marka xildhibaan amin jeso een xadgudubyo fara badan ayaa maxan ku radaayay iyo social media ha ka wada iyo isku dir fara badan oo beel walaalaha isku dirayo waxaan dhihi lahaa maxan ku radaayay hawlaha ka waantow een lagaagama baahna inaad cadiifad iyo qabiil isku diro iyo wiil Soomaaliyeed dila aad ka shaqeysid waxa lagaaga baahnaa inaad ka shaqeysid dalkeenna suu soo kaban lahaa sodanka sano burbursan ee islaaniya dadkeenni ee isxunaya walla weyn saad nabad uga dhigi lahayd ee dadka walaalaha walla weyn degan colaada dhex dhigtaamino aad maxaan ku raadaynaa nabad u dhex dhigi lahayd ayaa lagaaga baahnaa ee lagaaga baahno Jubaland oo nabada iyo Kismaayo oo nabada inaad colaad u soo rarto marna waxaan ka qaadanaynaa ma waana iyo wacyaanu ka qaadanayna Kismaayo ama maxan ku raadayay een gada dagaal ka dhacana wax aan qaadan karno ma waan waxan kasoo daalno kasoo dharagnay adiga kuwa adiga kula midkaana waa kuwa dalka Soomaaliya burburiyay maanta halku taagan yahay istaajiye weeyaan marka ka waanto aan dheela waatay dabcan waxa weeye Cabdi Shakuur waa mahsan yahay waqtiga uu nasi iyo wareysigiisa een dunka markii la fiiriyo waxyaabaha kicinta bulshada ah ee dareenka dadka kicin kara ama isku dirkaha ama dil inaad ku hanjabto waa dambi maxkamad baa lagu soo istaajin kara waxaadna ku mutaysan kartaa ciqaabta dastuurada caalamka dalalka u yaala kolba waxa ay ka dhigeen arintaasi kan iyo joogno dadka ama qofku ama mas'uul ahaado ama shacab ahaade haddii uu banaan soo istaago oo uu erayo maarta kicin bulshada uu ku hadlo oo beela maartay ama qoomiyadaha erayo isku diraya uu ku kaco ama hadal maratay dil ah uu ku hanjabo waa dambi qofka waa la xiraa kadibna baartamanka lagu sameeyo haddii dambiga ku cadaado maxkamadda soo staajiya dambiga uu mootoystay ciqaabtiisa ayaa la mariyaa Soomaalina dabcan waxaan filayaa maadaama burbur muddo ay ku soo jirtay wali inaysan jirin shuruuc xadida qofku inuu dil ku hanjabo in qof uu beere isku diro erayo naceyb ah inuu abuuro ama kicin bulsho taasoo dareenka dadka waxa weeye bedelaysa keenaysana xumaan iyo in maratay iyadoo booga ay jiraan oo sidii Soomaali qaxa uu dhacay ee sulayeen wali aysan jirin dib heshiisiin rasmi ah oo beelahi Soomaaliyeed dhamaan dhaxmartay in boogahaasi la taataabto la soo faqfaqo la dadanqo waxay keenaysaa in dhibaatooyin ay dib u bilowdaan waxaan filayaa ama aan rajaynayna qof kasta oo mas'uul ha noqdo oday dhaqameed oo mas'uul dowladeed ha noqdo maxilibaan ama wasiir ama maartay hoggaamiye kale ha noqdo in erayada bulshada maartay naceybka dhaxabuuri kara ee kicinta bulshada abuuri kara ee waxa weeye dambiga ah ee dhibaatada abuuri kara in la iska ilaaliyo oo dadka Soomaaliyeed ee beelaha Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee wadaagta ah ee wada dega wada dhashay ee xididka maartay isu wada dhaxay ee wada dhashay aan la isku dirin qaybtan intaas ayaan ku soo gabagabeynaa qaybta ugu dambeysay ee ahayd in uga hadlaynaa erayada naceybka dhalin kara iyo waliba hadallada dadka qaar ka soo baxayay waxay ugu martay Cabdi Shakuur Faaso oo hadalla maratay iyo jawaabo kala duwan halkan ka bixiyay intan barnaamijkan mid la mid ah kulmi doona hadba ee baa wadal oglaado waxaan idin kaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo